gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka cudi jeneer Faisal Cali Waraabe oo shir jaraad ku qabtay xarunta dhexe xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa lablakac siyaasadeed waxa uu ku tilmaamay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland oo sheegay inaanay furi doonin wadahadalladii u dhexeeyay Soomaaliland iyo Soomaaliya ee muddada hakadku uu ku yimid. Injineer Faisal Cali Waraabe oo arrintaasi ka hadlaya: adigu gudoomiye baarlamaan baan tahay, waxaad ku hadli kartaa go'aan uu baarlamaanku u go'aamiyey, laakiin waxaanu aragnaa fikradaasi inay fikrad adigu ku saabsan tahay. Aanu golaha wakiilada ku raacsaneen waxa weeye wadahadalka Soomaalida iyo Soomaaliya taariikh bay leeyihiin. 2012-kii markii arrinta shirki Somali Conference in London la soo jeediyey, madaxweynaha markaa joogay, madaxweyne Siraayo, saddex xisbi buu noogu yeedhay. Maxaynu yeelaa buu yidhi, guddi baan u saarnay saddex xisbi ah, tala ka soo tala bixiya. Waxaanu ka soo tala bixinay inaanu shirka ka qayb galo, laakiin shuruudo ka xidhnay. Shuruudaha horta la fuliyaa la yidhi, shuruudihii madaxweynuhu qaaday wuxuu la tegey waddanka Ethiopia, ra-iisul wasaaro la kulmay, wuxuu la kulmay madaxweynaha Djibouti. Markaan isku raacnay, kabacdi wuxuu geliyey baarlamaanka iyo guurtidaba. Go'aan wuxuu ahaa qaran buu ahaa, go'aan qaran ayuu ahaa, go'aan uu qof qori goyn karana maaha, joojin karana maaha. Waxa weeye haddii ay wada bilaabeenna waxaa ka soo baxay shirkaas resolutionkii qodobka lixaad ayuu ahaa, ah Soomaaliland iyo Soomaaliya waa inay wadahadalla bilaabaan oo in mustaqbalka their future relation ay ka wada hadlaan. Taasi ku bilaabantay wuxuu ahaana qodob aad iyo u fiican, oo waxaa ka baxay meesha nakiraadii ay reer Soomaaliya Soomaaliland ka dhigiyeen magaalansaa qayb, laakiin waxa kale waa in laba entity nahay oo sidii lixdankii loo wada hadlo. Kabacdi haddaan Shefer House baan fadhiisanay, haddaan waxaan fadhiisanay Dubai abada madaxweyne, go'aamadaan soo saarnay oo markaasaan ku kordhinay Jamhuuriyadda Soomaaliya, the government of Somaliland and government of federal government ku meel gaarki inay wada hadal haystaan. Waxaan haddaan ku xignay fadhiyadii fadhigii kafraad oo ka soo saarnay isna inaan wixii macaawina ah aan la siyaasadeen. Markii uu yimid dowladda Xasan Sheekh la ictiraafay oo infaaq ah guuldarradii ugu weyneed ee wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliya ku timi inay ahayd ictiraafkii beenbeenta ah ee wax ku taagnay in la ictiraafay dowladda, markaanu waxaan leenahay arrintan muusana kuma keliya kuma dhawaaqi karo, baashana ma taageeri karo, waa arrin qaran. Arrintan walaabla ka cun baheed caadifad jabhad ma nihin, waa government maan nahay jabhadda aysan boodan jirta la hadlmayna Maxamed Siyaad Barre, laakiin ayaa waa dowlad la yidhi soo kala baxa kaarkiina waxaa la yidhi Soomaali iyo iduku soo kala dhamaysta. Wixiina waxaan doonaa inaanu kala tag wanaagsan oo la yidhaaha magaalada peaceful divorce guurka lagu kala baxo inaan sameyno. Taas waxay keenaysaa inaanu Soomaalida aynu la yeelno xiriir arrinteeda aynu ka diyaarino, ka qaldanno tusno inaan qaran ahayn, haddaynu isku maqnaano is undermine garayno in iyagu inaga jilicsan yihiin oo farmaashiya qeyrkii ka yimaadaa 4 sano aan lugta jiidi karno, laakiin ma doonaa anaga jecni halkaan nabad ka samaysanto, ayaa inoo dantay nabad tahay. Marka madaxweynaha waxaan leenahay sidii inaan maalin dhowtay habaryaheed oo Faisal ayaa oo igu tiri maxaad habar ka doontay farmaajo, hadduu sii gabadha yar u fakaro aan u fakarin sidii madaxweyne, sidii madaxweyne hadduu u fakaro. Da waxaan leenahay markaa ku ogolaan mayno, talada waa la wada leeyahay, arrimaha waa la leeyahay, jarad kariga gooyn karin, go'aan qaran buu ahaa baarlamaanka guurti asxaabtu. Waxaan leenahay hadduu waddanka laguma wada anaa talinaya keligay dalkan lagu wadi maayo, waa haddii aan talada qaadan de waa lagaa tashan doonaa. Dalkan waa loo soo baabaay, waa loo soo dhintay,
ما إنه نيرا أنا كلي جي أو دهر كأه دهر دهر محيري ما أبسلوت عن كل أنا هاي والله هذا والله بلابيا وكم بسنت يعني هرك دتك شقي ودم هذا كشقي يوروبي عنها حوجي يونو شقي يو أنت نيجا عصب وما سنتين دور كم الحويلو دور شرب أنا أقول نيرا والله هذا ويا وده هذا أي مستجيب ويا وده هذا مع عبد العين مع مصبي هي فرماج ويا وده هذا أود علينا إلى تبوتي المجلس كوي ما دام على حتى على سوبر بوسكري مركب ما هنا وضعك رقم وضع عاطفة جانكو حوي إنه تروح وطلابه وقاضي كلمة أفيس قصوا بحيسة وإنه هذا مدوف مكان سعيد لك لقط الشدة وكيس قصلو أجي يركي بي بي سكا ليسنا أفيان كا وأنا حي ما كلي يروح ورسان إنه محمد ورسان وأنا حي أدب وأنا حي بيبي سان كوسا وحدوني سواد اوكتين لا ولا لا ولا ستيشن با وعادو غينا دان يرا ان مقاله هوستيل سومالد كو ابا يا محمد يرا وريست سنو هي وا جو ان دولتي حاجه دوت بارلام حتى مو مع كابينت حتى ما ابرفكرين دينا عكلنا قدومي فيصل علي ورابيا وحو كان لسفر كو مدحوين بيخي وكمريا غوبلدا ساحل توغدير isagoon ugu baaqay shacabka ku dhaqan deegaanadaasi in madaxweynaha Sidney Samiyo u soo dhaweeyaan marka waxaan hambalyeynayaa in socdaalka madaxweynuhu ku tagay gobolada saaxil iyo togdheer iyo sefi aan loo soo dhaweeyay alxamdulillah rabbil caalamiin shaala sanaag iyo ya sanaag waxaan leenahay ku dayda magaalada saaxil ee madaxweynaha qabow maxamed qaranka weeye wixii aynu ku saluugsanahay wadooyin bay leedahay laakiin day sharafte iyo martinimada waana la waan la hadlay in fact burcayo laas aanood ba aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa socdaalka inkastoo ka jeclaayo isagoo sahay si qaaday oo wax si bedbedelay tabashooyinkii qaar si address gareeyay inuu tago hadana waxa uu maaha Cabdiraxmaan Abdullahi Fantastic Real TV Hargeysa.